REACTJS Workshop Workshop ku salaysan ka project based ah oo aad ku baran doonto muddo yar adiga oo abuuri doona projects sida oo kale macallinku u sameyn doono projects kale waa workshop oo bixinayo macallin khibrad iyo aqoon labadaba u leh REACTJS casharrada aad ku qaadan doonto workshopkan waxa kamid ah in laga bilaabo doono introduction to REACTJS ilaa aad gaari karto React redux and redux toolkit. Haddaba si aad uga qayb qaadato workshopkan waxa lagaaga baahan yahay inaad hore u taqaano HTML, CSS iyo weliba JavaScript. Waxay faahfaahin iyo macluumaad inta dheer ah nagala soo xiray lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.